بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن داود يا لكل صدوة هذا برامج كواي أرق أو تدوات كي ببرد إنك إيمان يا حرون طلبات أو تي في وكلية مجال المقدس شو برامج كان تدوات كان محامرتي وها بروفيسور عبدي محمد شعيب وها بروفيسور صوماليد وهي جوجنا مدير نصون ولا أنا قلت كم هاد علنا بروفيسور وقت هذا خالقة وهرين حرون تي في إس بي سي مقدس شو كسر دو وأناكم حسنت أجيبتان كان أجيبت مرتقات كفو في ذنب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم بمارتي وإذن كان موضن اس بي سي مقدشو بان غفر حسنا هنا مارتي مانت استوديو هنا مارتي إذن كان لغب قالوا برنامج كي سوية الأموية أرق بروفيسور هذا أم حسن تهاي سؤال شكو هذا أقول قلنا وحن جعل هنا وحكا ويديو حلية ظهر الصومالي سيدي أهان جرتي يحلي كان مدام برامج كان أنت بدل بروشة الصومالية دي إن داونا يسا بيا أقول إفتيني إنه مرحلة ظهر ضل كان الصومالي الصومري وحيا به لو جبه يعني قفك موادنك مسؤولية دك سارا قف الب موادن دل كيسا سيدي دل كان مدبر برسنا دي يعني كابيش صدقالي هرم ردي سلو سعلي لها سؤال شكو هذا بروفيسور هذا ويديو سومالي مرحلة هي سومرتي وقتي جهرة وقتي هذا التاني هاي محافر خيول هاي بسم الله الرحمن الرحيم إن وقتي ولب يوايا كستو ويا كستو بريبة وهو تا شأن جيس أيوه تا وإله بقى مرتي إن هوري نوغوسي شجع كل يوم هو في شأني مركز تاريخه نواصل أيوه وحبا بدل ما وحبا يماذا وحبا تجا وحبا مارتي جديد نقضى ويه أن ويه هرئي ويهان أرتا وحلي له دو كومباريزن لو ما سمين كرو كومباريزن وحلي له دو لو ما سمين كرو وحيالة بدن أياس بدلي وأدوية أن سلي ربا ويس ببدشايو مارتي مثلا سومالي ذا كان جوغا ديري نبا جوغا إي كان جوغا راس جومبو دادكي إنه غران باان كبغايا راس جومبو حاويان راس كامبوني أي وحي وجرتا بغول يكوي طوان كيلومتر أما هل دقري وجرتا جغرافي أهان دادكو وحي لان راس عصير إلا راس كامبوني أي سومالي ما هو قبل مبالوها غا جستالكا سيد الغاف كلوغا إلالي لكن سومالي ما هو لو يعد كبلو إلا راس جومبو كوغي marka maab ahaan loo baxo ee khariidadii dhulka lagu cabirnay marka Soomaalida kan jooga Ras Jumbo ee ii kan jooga ee Luulcadi jooga ama ama Dirilaba jooga adamaga marka la yiraahdo waxyaalo badan ayaa isku xiran waxyaalo badanna maartay way is bedeleen adduunada maanta aan joogno ee dhinaca socialka ama waxbarashada أما دينا مركان سوق هذا نرث واحد برشة ذا إيمينكا يوح برشة ذي هراء مركان سوق هذا إنه واحد بحاول إنك تلعب تلعب إنه قادم إلى واجبات بجرو مارتي ودنك وكل اللي إمد أذى قاعد كل هذا توان قلي دونا إن واحد برشة ذا إيمينكا يوح برشة ذي هراء أنا وحان إلى هذا واحد برشة ذا إيمينكا أيه وإنك سن إنك استوى وحكر ميهين وحكار زيهين واحد برشة ذي إيمينكا وحكار زن qaybtii barbaarinta la oran jiray ayaa ka harsan oo magac Soomaaliyeed meel uu joogaba maanta waxaan soo ogaaday aan soo indhindhay in Soomaaliya magac Soomaaliyeed meesha uu yaalo magac barbaarineed inuu ayr ayr u haray meelna uu ka wada haray barbaarin wax la yiraahdo maba jirtaba waxbarashada iyo daay tacliinta sare ayaa iminka leena wasaaradda waxbarashada iyo barbaarintii waa barbaarintii waa tan ugu muhiimsan inkastoo sidaa ay tahay haddana waxbarashada maanta aad bay u wanaagsan tahay sababtoo ah dunida maanta ayay la socotaa oo waa casri haddana waxaa ma aragtay mahad gaar ah aan u celinayaa aan ku guubaabinayaa macallimiinta yareere maanta soo baxday aan ku guubaabinayaa sida geesinimada leh هذانا كل دفنانة إيا أغوانة كل سنة مارتة مانتا إيا وحقو وذان أن إني سي وذان سببتوا وحبرشتا إن مثلا صوماليا
waxay ku saleysan tahay waxbarashada wadamada isku dhacyada ka yimid education in conflict countries ay yiraahdaan qolada af ingiriisiga laakiin waxay ku saleysan tahay sababtoo ah wixii cashirkii ahaan jiray lix bog ayaa waxaa laga soo dhigay saddex bog waa la soo summarize gareeyey ama laba bog baa laga soo dhigay ardaygan wax baranaya iyo ardaygii hore maaragtay nabadda ku baran jiray isku mid maaha waayo ardaygii hore nabadda ku baran jiray waa meel nabad guri nabadu ka soo toosay magaalada nabadu soo dhex mari jiray alxamdulilah si nabadu ku soo quraacday saaka laxooxdii yareed si nabadu ku soo cunay fasalkiina si nabad buu ku soo fadhiistay lix bog maa laba iyo toban bog u qori karaa maanta oo wax maaragtay gadaal uu ka magacisiyeynaya ma jirto laakiin iminka waa waddan alxamdulilaahi soo maray dhibaatooyin culus welina dhibaatooyinkii ay taagan yihiin dhaqaale ahaan iyo arrimo bulsho ahaan ay taagan yihiin waxaa suurtooda inankan inu soo quraacan xalna cashayn ayaa dhici karta ama gabadhan ay quraacan aynu soo cashayn fasalka markay soo fadhiista adigana aad sabuuradan buuxisid misena masaaxdid haddana buuxisid haddana masaaxdid ma karaan ma qabanayo waxbarashada laakiin marka waxay sameeyeen mahadaha gaadho dallooyinka hadda iminka magaalada muqdisho waan u fiirsaday garowa sidoo kale waan arkay waqooyi galbeed sidoo kale waan arkay yaan laga cadhoon markaan odhanayo waqooyi galbeed waa somalilan waxaan ka hadlaya waa sidoo kale waan arkay dallooyin baa jira waxbarasho oo dallooyinka way dadaaleen waxay sameeyeen education in conflict countries wax la yidhaahda ayay sameeyeen oo way horumarsan tahay oo iminka way horumarsan taho odayaalna way iga cadhoodeen waxay yidhaahdaan aan yara kaftame adigu dhallinyaradan qar baad ka tuuraysaa qar kama tuuro dhallinyarada waa exactly rutun baa sheegaa marka oday aan saaxiib nahay iyo odayaal kale oo macalimiin aan saaxiib nahay ayaa waxaan yidhi bal hal su-aalaan idin weydiin gaariyaashii hore laanroobaradii hore ee maaragtay geerka ahaa ee badhanka lagu kicin jiray iyo gawaaridan hadda iminka socota high looks maxaa la yidhahdaa four wheel drive haddii lagu soo agdhigay labadan gaari keebaad ku boodi leheda raaci laheedaan ir markaasuu yidhi kan high lookskan raaci lahaa dhallinyaradan waa sidaasaan ir adeer macaan waa garatay marka waxbarashada maanta jirta ayaa wanaagsan waa wada i t waa wada computerized waa wada adduunkii baa ayay la haysataa waa tii hore waxaa laakiin manhajka wuu kala duwan yahay ka socda matalan muqdisho ka socda manhajka ka socda ma manaahijtii hore soomaalidana dugsiyada qaar baa ku dhaqmay daladaha manaahijta aanan garanayn maaragtay imaaraad iyo shaariqa iyo al-al noogu yimidna way jiraan ayagana way buuxaan waddanka majoritiga ayagaa wada haysta oo waxaad arkaysaa waxyaalo badan oo rugmaday oo bedelmay aan iraahdo halkaas waxaaba ka socda dhalanrog taariikheed dhalanrog magaca ee laga dhalanrogaya dhalintii yaryareed dhankaa iyadana dhibaatadeeda ayay wadataa dhankan haddii wanaag ay wadatay dhibaatadan maaragtay dhibaatadin ee wada dhibaatadin dhankan kale ka socoto marka maxaa xal ah waxaa xal ah dhallinyarada inay toosto soo noqon doona brofesore su-aal kala galayna hadalkan aa goosano waa mahadsan tahay haddii su-aal kale ku weydiiyo ilbaxnimada xilligan bal ka waran dhallinyaradii iyo waxbarashadii waxaa nooga soo sheekeysa waayihii hore marka xilligan la taagan yahay ilbaxnimada iyo adduunka sidaa ulahaysan ka waran ilbaxnimada ayaa dhibaato kale wada iyada naftigeeda horta ilbax annaga weligeen ilbax baan ahayn laakiin ilbaxnimada iminka socota ilbaxnimo ma aha dhallinyarada waxaan ugu digayaa dhallinyarada badankooda horta wax badan ayaa la rabaa inay fikiraan dhallinyaro fikirtana way jiraan oo maaragtay si wanaagsan wallaahi u shaqayso maaragtay baraarujisa dhallinyarada kale ee u sheegta waxaan inay yihiin maaragtay ilbaxnimo aan ahayn oo ay dhibaato ay tahay aan kaga dhex faa'iidaysto barnaamijkan s b c meediyayaasha qaarkoodna waxay door ka qaataan burburintii dhaqankii suubanaa ee soomaalida ay lahayd ayay maaragtay dhaqan shisheeye ay keenaan oo faafiyaan sida hindidoo kale waxyaalaha aan loo joogin
يعني واحد مغلسة وحيالة مارتي شعورتا أنا لقي سنكرين أي في أميضة غير كود كمغلسة والواحد نسوق لنا وواحد لوبة عنها سنسر شيء واحد لراد إن لقصة مايو إذا عدها إن شاء الله إله بان أكبرنا صلاة كستو أن تكون إذا عدها إله هو سجودا كبر يا والله وحن إذا هذا أن نمن كان إنه إلهي نجا قبطه ومدن اليراد ما ارتفس هذين هاي ودقيقة دقيقة بدون الشعب كواي مغلان إف إم يذا غاركود لنك وناجر لنك وناجر أنا وكوسا وذا لنك وناجر ميديال بدون كشقيا ياجرا aan inta badan waad dhageysaa gabigooda kuuriga waad dhageysaa marka firaaqada aanahay waxaad maqlaysaa barnaamijyo la soo saaray bal jaceylka ka waran nin wariyaha ku hadlaya wuxuu leeyahay bal gabar iyo gabar hadii jaceyladaan ka waran waa wax maartay dhaqan aan u lahayn oo diinteena aan ku jirin oo maartay dhaqan Soomaaliyeed aan ku jirin marka si gud ilbaxnimadii marka si guuli ma dhameen wiilishii baa ku soo hartay ciyaartoy maartay fajr oo maartay gaal ayaa maartay baal dhoor weyn soo jirtay tiya labada jirtay anaga ma qabno dhoor arurtiirka maartay loo xiri jirwaagii hore gabdhahan waa loo sumay jiro mid sidaa loo sumay jiro cross loo sumay jiro marka aanay dhoortii waxay noqotay qofkan u jirneen inuusan ilbax ahayn iska ilaali diinta rasuulkeena kaleey salaatu wasalaam nin walba qofka uu jecelyaha ayaa maalinka qiyaama loola soo bixinaya buu yiri dhalinyaroy ronaldina haddaad jeclay ronaldina lagula soo bixin haddii kalsidaa u jirta jeclayna kalsidaa u jirta baa lagula soo bixin haddii aad dhaqankaaga hagaagsanaa ee diintii suubaneed oo maartay ilaahay inoo keenay aad ku dhaqantidna taas baa lagula soo bixin dadkii ku dhaqan jiray asxaabtii suubaneed rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa lagula soo saaray marka dhaqankii ha ka tegin oo dhaqanka yaraad ha qaadan intaa isku ekeysiinaysa ninkaas oo qarha ka dhicin dhanka kale su'aasha kale aad i weydiisay dhanka wanaagga dhalinyarada wanaagga wax badan bay wadaan dhalinyaro badan oo isxilqaantay ayaa jirta barnaamijyadan hadda isxilqaan la leeyahay kii soonqaadka aan soonka hadda aan soo dhaafnay oo hadda inoo dhammaaday oo maaragtay wadiciisan hadda aan ka baxay aan ka baxnay ayaa maaragtay ugu dambeyn dhalinyaro badan waxaa arkaysaa isxilqaantay oo aan cidna taakulaynayn oo iyaga maaragtay wuxuu isku biirsaday oo afur sameeya ee soo qaada weliba wareejiya wadooyinkii alashaan meel hebel hadday yidhaahdaan waa arag caqliga wanaagsan ay sameeyaan bal arag ilaahay khayr ha siiyo caqliga wanaagsan ay sameeyaan meel hebel hadday yidhaahdaan lama imaanayo soomaalida annaga waa xishoonaa soomaalidaan nahay asigoo gaajaysan ayuu afka tirtiranayaa asigoo maaragtay waxba cunin ayuu ku leeyay maalida waa dheersannahay maxaa ka duulaya raashin meel lagu cunaya maxaa ii yeertay laakiin caqli wanaagsan ay sameeyeeno wadooyinkii ay ku qaybinaya ho sacadii afurkeen kusoo aadinaa ho biyaha cab biyaha markuu dhibo uu dhibaya sambuus yar iyo magaciisi yar wax yar maaragtay bal timir yar afka maaragtay kusii bilowdan waa waxyaalaha loo maaragtay wanaag maaragtay xagga kale dhismaha sidoo kale dhismihii maaragtay instructurekii dowladnimo instructurekii waxbarasho dhalinyaro badan oo isxilqaantay oo wax wanaagsan maaragtay urur samaystay oo institution samaystay oo doonaya mustaqbal wanaagsan inay u sameeyaan waddankan waayo waddankan asalkiisa dhalinyaro ayaa u samaystay ee 13 ahaa ee sol iyo syc markoodii hore la oran jiray oo 1943-kii la aasaasay dhalinyaro bay ahaayeen marka dhalinyaradu mar walba waa maaragtay waa lafdhabarkii waddan kasta waa lafdhabarkii magaca Soomaaliyeed oranmaya lafdhabarkii waddanka keliya oranmaya waa magaca Soomaaliyeed maca NFD maca galbeed maca meel walba waa gartay brofesore su-aal kale haddaa ku weydiiyo anagoo og in inta badan dadka aad ka baraarujisid dhanka yacni juqraafi ahaan ama history ahaan sida dadka inay isku qaldaan min ras camboni ilaa ras caseera min looya cadde qaab noocaase haddana saa sheegtay oo qaab tix iyo tiraab camal ama gabay ahaan u ahaa laakiin yacni dad ay ku fududaadeen taariikhda Soomaaliya bal ka waran yacni xilliyadii laga soo bilaabo haddii wax ka xasuusato aadan cadde cabdirashiid cali shirmaarka ilaa siyaad bare ilaa xilliyadii dowladihii sidee yacni hoggaankii waxbarasho iyo ilbaxnimadii la isugu dhiibay calashaan
iga raali noqo ma dhibaatadana haysata yani horumarkan iyo cilaaqaadka adduunka aan la lahayn iyo asal dhibaatadeenna waxay kasoo bilaabatay waa wax la yidhaahdo shidaal 1947 qolo la yidhaahdo Sinclair waan u sheegaa dhalinyarada mar walba Sinclair waa shirkad shidaal baarta shirkadaasi waxay kasoo saartay deegaanka Soomaalida maartay Ethiopia ayay shidaal kasoo saartay SYC Somali Youth Club iyo SYL markii dambe loo bedelay waa Soomaali oo dhan way isku xirneyd balaayeg SYL annagoo ayagoo urur ah ayaa haddana isku xirnaa min waqooyi ilaa galbeed ilaa gees walba Sinclair waxay samaysay waxyaaba aan maartay dhibaato oo ah shidaal bay kasoo oo diyaar ah deegaanka Soomaalida ee Ethiopia waa shidaalka hadda iminka ka socda shidaalkii waxaa ogaaday nimanka la yiraahdo Ingiriiska ayaa ogaadeen warqad bay u qoreen oo waxay rabaan koob inay maartay sheer ka galaan halkaas ilaa mustacmarad weyn weeye Ingiriiska wuu ahaana weligiisa markaa wuxuu fadhiyaa ninka soo qoray diridhaba meel la yiraahdo ayuu fadhiyaa ayuu soo qoray waxaa warqad kala ka timid marka SYL ayaa warqad uga timid nimankii shidaalka SYL bal eeg SYL dadku waxay moodaan xamar uun inay fadhisay SYL Soomaalo dhan ayuu min NFD ilaa dhulka Soomaalida ay degto dhan ayay wada way isku xidhneed dadku xidhan ay ahaayeen SYL warqadda waxaa ku saxiixnaa ninkii Allahu naxariiste Xaaji Maxamed Xuseen oo SYL ka mid ahaa ayaa ku saxiixnaa ma SYC fadhisa Hargeysa fadhisa kan jigjiga fadhiya kan fadhiya NFD fadhiya wuxuu dhan sidaa in la isku xidhnaa bal eeg warqad baa loo qoray shirkadii shidaalka qoodaysa waxaa la yiri Soomaalidu iminka waqti xaadirkan gobonimadeedu weli ma qaadan waxa aad samaynaysaa na joojiya halkaa ku ekeedaas oo way qaadatay shirkadii amarkii isaga ahaa way qaadatay maxay ku qaadatay isku duubnaan isku duubnaantaas ay ku qaadatay Soomaali oo mid qura ayaa la hadashay isku duubnaan bay ku qaadatay Kenya iminka Soomaali oo mid qura waa inay la hadashaa waa inay la hadashay dhigaha bilaash isku oodisaa dhalinyarada maanta ayaa laga rabaa dhalinyaradii shalay horumarkaas way gaareen way xireen ammaan ballaaran baa laga helay Sinclair iyo Kunoko wax burburkan keenayna waa shidaalkaas Kunoko markii ugu dambeysay kontraatka ay la gashay dowladdii rejiimkii Maxamed Siyaad Barre Allah uu naxariiste dowladdiisi ay la gashay ayaa uu diiday kontraatkii la kala dhigtay qaabkii u samaysnaa ayuu diiday waddankan annaga ayaa xor u ah dhalinyarada ayaa xor u ah kontraatka markuu diiday si diblomaatig ayaa loogu hanjabay asna uu gartay in loo hanjabay ma garatay dowladduna waa garatay waagaa jirtay in loo hanjabay hanjabaadii baa la fuliyey oo dhowr soddon sano ku dhawaad hadda la marayo magaaladan Muqdisho iyo Soomaaliya hanjabaadaas ayaa weli socota waa garan karnaa annaga dhalinyarada waan ku baraarujinaynaa waagaas annaga dhalinyaraan ahayn sidaas ilaa iminkan kuwa hadda naga dambeeya ayaan ku baraarujinaynaa adoo iga raalli aan kaga faa'iidaystay shicir waxaa jiray ninka la yiraahdo Axmed Shawqi amiiru shucaraa islaam ayaa la yiraahdaa tiriyey Afriqiya ayuu u tiriyey annaga marka annagoo macalimiin waxaa ka bedelnay qaybtii Afriqiyo Soomaaliya ayaan ka dhignay ha huna wariithu ajdaadii huna ayuu yidhi halkan waa halkii awowyaasheydii aan ka dhaxlay wahum akhtaaruu faraaha kafana waxay doorteen karfan ayay ka doorteen raadkaas intuu baabi'in lahaa wasaaqdii anaa min bacdi abii anigu aabbay kadib ayaan harayaa wasayaqdii waladii min bacdina anigii aabbay kadibna wiilkanaga ayaa hari
وستبقى أرض صومالية لنا فهما كانت لقوم غيرنا صوماليا وحيو هاري إذا أنك أهين وهاري ميسو أنك أمبين وهاري صوماليا صومالي باله ويمعني صومالي أمبين وهاري بل يروي حداد مراكن جوكتت حداد إنجليز جوكتت حداد فرنس جوكتت حداد أستراليا جوكتت ها اس اورن واحد كل دلته هل قاعد صار كل دلته ها اس اورن باسبور شيء باسبور مريكنا وضعتا وحبي اللي قمت جي ولكن هاد كوهن جبا رونالد رول بالكن كي ترامب كوهن جبا باسبور كنا عدوا ثم ضح من نقوم كرتو إيه وهن جبا يو مدح ويني فدرال كوهن جبا يا أنا باسبور غالي ملنا وعلامات غالية كوسورينو وعلن كان كوسورينو oo midnimadii Soomaaliyeed ku sabrin oo xidigta shanta geys laho ayaan balaynaa ka qiimo badan wadankan waxaan u sheegayaa kulliina maalin qorama wada dhimanayna waxaan idii sheegayaa dhalinyaro wallahi fiisisa fiisaa ugu qaalisan adduunka inuu noqon doono soo gelitaankiis hadaan dad hanataan si wanaagsan u hanataan hadaydan hananin waxa sima jiri doonaan fiisaha ugu qaalisan ayuu noqon doonaa wadanka ugu qaalisanna waa nahay anaga waa gartay su'aal kale hadda ku weydiiyey professor Shaceeb marka ula jeeday anigu ku weydiin doono arinta 710 ama 710 anoo ku weydiin doono oo oilka ula jeeday ee Soomaaliya gaaska ee lehed iyo horumaradeeda hadda ka hormariyo professor waxa ku weydiinaya arinta marka dadka ka wacyigelinaysay isku arinta la isku qaldayo ah min raskambuni ilaa ras casera soomaali inta badan mise aan dhahaysi loo yacade arrinkaas maxaa kala jeeday loo yacade soomaaliya min raskambuni ilaa ras casera inta dadka maama aanu hadhaa u dhahan marka adiga leedahay raskambuni min loo yacade ma sharaxad raskambuni ma aha taa imi waa ras jumbo ras jumbo raskambuni ayay waxay u jirtaa 111 km marka 111 km markayaatiga hadiyad u siinaa ii sheeg raas jumbo meesha la yiraahdo Soomaali baa iska la Soomaaliya ku nool waa loo geeyay adduunka waa khariidadii isticmaalka uu sameeyay raas jumbo ay ku egtahay dhanka kalena raas xaseen markaa tiraahdo waqooyi bareed joogtaa aaway waqooyi galbeed aaway ilaa loo yacadda aaway waxa weeyaan Soomaaliya ay ka mid tahay markaan leeyahay Soomaaliya ka mid tahay waa waxa weey loo cad ka soo bilow ku gee raas jumbo ma raas casiri raas kambuni waxa lagu hagaajisanay gabigaas si looga ilaaliyo wax la yiraahdo deelqaaf wax la yiraahdo macnaha ereyada si ay u kala duwanaanin oo ereyada isku raacdo ay gabayada marka la sameeynaa arigu waa laga badiyaa gabayaa meeyi waxa weeyaan wax badan ayaa la ilaaliyaa marka waxyaalihii la ilaalinayo ayay ka mid tahay oo maartay in ereyada la isku toosiyo laakiin maaha anaga qariidad ahaan dhulka anaga halkaas kuma eka raskambuni kuma eka raskambuni ras jumba ayuu ku egyahay hadda iminka meesha doodda ay ka bilaabatay waa ras jumba ka shishay wax yar ayuu jirtaa laamud la sheegahay badda anaga ayaa iska leh waa ras jumba ayay la beegan tahay marka iminka marka raas jumbo dhan kiimaasina waay waa maya waa su'aal kale soomaaliya marka dib ugu soo noqono gaar ahaan caasimada ku nool lahay oo dhulucdi ah waxa ku yaala goobo badan oo taariikh ah sida darjirka daasoon xaabataako syl iyo dhagaxtuur iyo axmed gurey taalooyin badan ku yaala marka taalooyinkaas bal ka waran xilliyada hore waxaa yacni inay dayactirro iyo horumar ka jireen aan nolosha sheegay haddana dib u dhac ka jiro arrinkaas bal ka waran barashada haddana iminka taa horta waa taalooyin sidoodu waa la ogyahay inay wixii jiraan oo mar walba dowladdii timaada ama ku meel gaar ha ahaato ama tan iminka joogta ahaato federaalka ee rasmiga ah oo way ogyihiin taariikhdii wayna xusaan waana la xusaa ummaduna way xustaa isma ahaan laakiin waxba ka horay adeer od waxa la yiraahdaa sidee u kala sareysaa loo kala qaadaa hadda wax badanaa ka horeeya taalooyin dhismoodii iyo taalooyin samayntoodii inkastoo la sameeyo la hagaajiyey qaarkood la hagaajiyey sida daljirka daasoon oo kale daljirka daasoon waa cid walba oo wadankan u soo dhimatay ama ciidan ha ahaado ama ha ahaado sivil ha ahaado oo maaragtay rayd ha ahaado waa cid walba wadankan usoo halgantay ee usoo dhimatay
ayaa iskale dhagax tuuro kale waa la hagaajiyay asna sidoo kale diljirka waa uu burbursanaa diljirka dhagax tuuro iyo maxay kala duwan yihiin marka waxay ku kala duwan yihiin diljirka dahsoon waxaa loo sameeyay dagaaladii midalan 46kii ee xabashada anaga la dagaalanay oo ayaga nagu soo duuleen anagana iska dhicinay geesigii maxamed abdullahi xaalane ee ku geeriyooday meeshii la oran jiray kalabeer waa saldhigii booliiska ay ku soo duuleen xabashada berigaas marka dagaalada noocaas ahaa anagaana ka guuleysanay oo xalane sababta ugu baxdana waxay ahayd calankii Soomaali ayaa suran saldhig kasta ee booliis ama xuduud ha ku yaalo ama ha yaalo magaalada dhexdeeda ha ku yaalo calanka ayaa suran calankii ayaa amhaaradu u soo baxday inay furato xalane Allahu naxariistu wuxuu ahaa geesigii u soo cararay u yimid calankii soo furay la soo cararay ilaa uu yimaado dhufeyskii soomaalida ay ku jirtay cabadaha way ku dhacayeen ilaa calankii uu kusin askarigii kale ee dhufeyska kula jiray calanka sidaas uga damqanaa soomaalo dhan way u damqataa waan ogahay dhalinyarada maanta way u damqataa waan ogahay ino si wanaagsan ayaan ogahay dhalinyarada inay u damqanayso ino ama hadduu meel walba ha joogo kana leenaha calankana leenaha buluga ee xidigta cad shanta gees ku taala bal cad xidigtaa iska bixiyo wuxuu yahay male shanta geesna shanta soomaalida ayay tilmaamtaa NFD waqooyi galbeed tan waa galbeed oo dhan ilaa NFD ilaa war shanta soomaaliyeed way is ogtahay soomaalida waxay kala jirtaa maamaha waxaa jirta ilkaabayso hoos bay ka xidhiiraan soomaali meel joogto way is wada ogtahay sidaa weeye su-aal kale haddaa ku weydiiyey brofesore weliba waa qirootay raalli ahaa waa kaaga mahad celinaa su-aal kale haddaa ku su-aal kale haddaa ku weydiiyey brofesore arrinta 710 oo aa ula jeeday oil maxay ahayd arrinkaas sharaxaad yar naga sii 710 dhul badan ay ku taallaa 710 ceelka ceelasha shidaalka ay sameeyey ee laga helay afkoodii waxaa lagu ooday kiiba markab oo sibir ah intaasoo tan oo macnaha siminti ama shiminto ama sibir waxaa loo yaqaana ayaa lagu shubay lagu ooday si uusan usoo foganin oo maarta usoo bixin ilaan bixid bay diyaar u yihiin wax kale maaha shidaalka halkaa ku jira hal meel keliya maaha laba meel maaha saddex meel maaha 10 meel maaha waa dhowr meelood way u badan 10 ka badan 20 ka badan 100 ku dhawaanahay haddii shidaalkaasi mid ka mid ah la furo 710 waxaa loogu qoray si aanan loo garan waxa laga wado 710 waxaa loogu qoray si dadka loogu marin habaabiyo marin habaabiyo dhir bay weliba maaragtay ka beereen si dhanka kale aan looga soo marin oo 710 dhankaa kale haddaa kaga soo wareegto waxay noqonaysaa oil oil ayay noqonaysaa way dhankii laga aqrin lahaa dhir baa ku beeran ama gebigiisaba ceelka dhir baa wada qarisay iyo teero wadada maraysa ka banaan markaad eegtid waxa weeyaan 710 baa ku muuqanaysa waa hadda waa meelo badan ku yaala ugu kaliya wuxuu ku ool Jabuuti taa bedelkeeda Jabuuti waxay leedahay gaaskan vulkaaniga waxay leedahay awoodda vulkaanada laga sameeyo dabka korontada ama life trig laga sameeyo ay leedahay oo haddii la shido oo la isticmaalo oo lagu dhaqaaqo in la furo min Masar ilaa ma South Africa min haddana Jabuuti ilaa ma Afrikada galbeed ay dab siin kartaa koronto siin kartaa maxaa loo diidan horumarkaas inaan horumar gaarin madaxna laga taagnaado
adoo Djibouti looma ogola inay soo saarto sidoo kale shidaalkana sidaas ayaa loo ooday in horumarkaas la gaaro hadii la furo maxaa dhacaya waxa dhacaya shidaalka adduunka socda ayaa hoos u dhac weyn ku imaanaya qiimo jab weyn ku imaanaya oo qiimihiisa jabaya nimanka la yiraahdo OPEC sidaas kula dagaashantahay dhalinyaro nimanka la yiraahdo Imaaraad dagaalka kugu wado waa sidaas waxa soo riixay waa Ingiriis clear la sheegay anigu waa garan karaa consequence-ga waa garan karaa Ingiriiska inuu soo adeegsado Soomaalida dhexdeeda soo adeegsado kooda ugu hadalka badan inuu iska aamusin marka su'aal kale gabagabadii wareysigaana joognaa su'aasha ugu dambeysa professor gabagaba marayna anagoo ka maal celin waqtigaada su'aasha ugu dambeysa waxay tahay todobaadkan soo socda Soomaaliya waxa loo dabaal degi doonaa todobaadka xurriyadda oo haddaba dawladda Soomaaliya guddi u xilsaartay marka todobaadka xurriyadda yani xilliga hore sidoo loo xusuusan jiray 26 June iyo 1 Luulyo ee Soomaalida sidii u weynay jirtay in dharka calanka lagu labisto in la isku soo baxo wadooyinka in yaani xilliga Soomaaliya yaani gobolada waqooyi Soomaa konfur isku biireen ee xilliga xornimada la qaatay iyo qaabka loo xusi jiray sideedii ayaa loo xusaa jawaab kooban marka aragtid kaliya waxa kala duwan marxaladihii iyo meeshii lagu xusay oo qaabkii loogu xusi jiray mararka qaar kood ay maartay bedelmeen aan loogu xusi karin laakiin xuski aydoon dawladii ku meel gaarka aydoon la gaarin markii la gaaro 26 juun 1 July 27 juun intaba Soomaalida halkan joogta way u dabaaldegi jirtay Soomaalida joogta diridhaba joogta way u dabaaldegaysay Soomaalida joogta Djibouti way u dabaaldegaysay Soomaalida joogta Garissa iyo Wajeer joogta way u dabaaldegaysay kan Garissa iyo Wajeer jooga iyo kan jooga Jigjiga iyo Diridhaba jooga iyo kan jooga Djibouti iyo Muqdisho jooga iyo Hargeysa isku si un baa loogu dabaaldegaasi wili waa maal laga wada garanayo waa maalmo la wada yaqaan muayyana 26 June waa maalinkii gobolada waqooyi ee gumeysiga Ingiriiska ay ka xoroobeen 1 July hooyadii goonimada ku bilaabatay gobolada waqooyi Hargeysa waa tay keentay halkan keentay calankii ee tiri walaalkaygu aan midowno oo mid qura aan noqono lagu kala tagay hal lagu kala tagay mid qura aan noqono aan kaga faa'iideysto halkaas shalay goonimadan iyo midnimadan waxa keentay Hargeysa ayaa keentay Hargeysa walaal waa ku aqoonsanaha waa ku ictiraafsanaha Soomaaliland shalay adaa keenay halkan maantana calankii waxaan doonaynaa inaan sare u qaadid ayaan doonaynaa kor noogu qaadid ayaan doonaynaa anigu kulli dowlad maahi macalin Soomaaliyeed baan ahay waa iga farin walaaltinimo ayaan doonayay Soomaali meel joogtana sidaabay ku faraxsan tahay rayga aan qabo unbay qabaan shalay adaa keenay maantana adaa keeni kara shalay adaa keenay maantana adaa keeni kara ekeen waa maasantahay idinkaa mudan waa hagaag daawadayaal intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii Waaya Arag oo todobaadkan marti noogu ahaa studio labaad ee Muqdisho professor Cabdi Maxamed Shucayb oo ah professor Soomaaliyeed dhanka kalena ah macalin professor aad aan kugu mahadcelina sida wacan oo wanaagsan oo nooga aqbashay aad iyo aad waan idinkaa mudan maasha Allah idinkaa mudan sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Cabdullaahi Maxamed Sheekhdoon iyo saaxiibkii Cumar oo dhanka kamerada iga caawinayay dhanka editkana wuxuu ahaa Muqtar Cabdi Aadan barnaamijkan kankii sixigii intaan ku kulmeyno sidaas inabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh